كوبيو صدق صندوق سومال لا واحد كوكو ضر رئيستي بس بتالا الدولة قاين لقى فليو أذيك عفماض أو كتشبان أذيك يدا برايفت كا بسم الله الرحمن الرحيم وادرين تا دلالك كاي مانا يرهر سومالي لان قرب التوك تاو بادن سيدي ولي دلكين نغا واحد كسعبا إن قفك لقى قادو ورغدا عدين تا قفكو ينانو كفر قبين بي سي آر تاسكا waxa jira dalal badan oo aanay hadda uga baahan muwaadiniintooda inay warqada soo qaataan wasiirka caafimaadkuna wuxuu compulsory ka dhigay oo waajib kaga dhigay madaarada iyo shirkadaha duulimaadyada qof kasta oo Soomaaliland ka baxaya in laga qaado kofirtas oo $40 ee Shaybaar oo moodo in loo bedelay macna macaash oo kale lagu qasbo waa culays weyn oo ku dhacay muwaadiniin badan qurbo joog badan oo dalka timi dadka inta badan dalalkoodu waxay ka doonayaan shahaadada talaalka marka waxaan u aragnaa in culays dhaqaale iyo in aan loo baahnayn muwaadiniinta in culayskaas saarnaado dalalkooda aan looga baahnayn inay keenaan warqada shaybaarka ee kofarka marka waxaanu soo jeedin lahayn xisbi ahaan aanu aaminsanahay in wasaaradu ay ka deyso culayskaas muwaadiniinta ee aan dalalkooda ku waajibin in looga baahnayn oo la raaco tallaabooyinkii habraacyada dhameeyo oo aan laga dhiganin mashruuc COVID-19 ka laga faa'iido oo jeebab gaar ah ku dhaca ilaa hadda inta kofirka mishiinka dhaqtarka weyn ee lagu baaraayo Hargeysa waxa la baaray 135,700 qof lacag ahaan u dhiganta $6,500,000 u dhiganta qof kastana laga qaado $45 qiimaha waa lacag adag oo aan haddana ka muuqanin adeegyada cusbitaalada iyo caafimaadka ummada Soomaaliland oo aad dareemayso inaanay ahayn lacagtaasi mid loogu talagalay in lagu celiyo cusbitaalka laftigiisa iyo dhakhaatiirta waxa kale oo iyadana runtii argagaxle in laga dhex sameystay mashaariic iyo kambiniyo ka faa'iida oo ka macaasha kofirka laftigiisa masiibadan shaybaadhada oo kale qalabka leh reagentiska ee kofirka shaybaadhadiisu ay u baahan yihiin labada shirkadood ee keena cusbitaalka guud sidaan ku hadlay xogta Somaliland Chronicle iyo xogo kale oo raadinayba shirkadaha Biosom iyo Modern Medical Laboratory in iyaga laftigooda $1,000,000 ka sameeyeen ilaa hadda intii kofir ku jiray oo lacagtaas markii aanu xogoga raadinay kid kasta ama bogos kasta oo reagentiskaasi suuqa caalamka iyo wuxuu ka taagan yahay lacagaan $300 dhamayn halka inagana lagu bixiyo $1,000 lacag kor u dhaafaysa milyanka dollarna ay noqonayso conflict of interest in awood dawladeed iyo dad shaqaale ah oo adeegayaali inay ka faa'iideysteen taasoo muujinaysa in isku hayeyska ma hakrado oo lahayn xisaab celin rasmi ah balance sheet koguna shirkadaha qaar todobaadii bilood ee ugu dambeeyay uu yahay uun hal statement oo isku dhaqdhaqaaq iyo isku nooc ah taa laftigeeda maadaama aanu tartan xalaalayna ka dhicin shirkadaha wax lagu doortay aan la garanayn qalabkii yimid iyo qiimahoodu waa aanu cadayn oo ay tahay uun macaash laga macaashay masiibada kofirka waxaanu soo jeedinaynaa auditka oo gudanin waajib qaranad mooddo inaanu madax bannaani haysanin in uu farageliyo oo toos loo farageliyo kambaniyada laga sameystay dhakhtarka weyn ee lagu macaashayo Soomaaliland lacagta COVID-19 $6 million waxaa qaban leeday ugu yar in cusbitaalada qalab loogu iibiyo lagu tayeeyo tusaale ahaan 2-3 sanadood oo Soomaaliland jirto mishiinka MRI-ga la yiraahdo Shaybaar ee sawirka ah dadka lagu sawiro Soomaaliland hal mishiin oo brief ayaa la dhaqtarkaas haldoor qiimaha qofka lagu saaraana waa 200 lacag ka badan 220 200 average gaal kacayo oo Puntland ka tirsan mishiinka ma arayge yaala $150 baa lagu saaraa Muqdisho oo 2-3 sano culade ka jireen mishiinada yaala 20 bay kor u dhaafeen $80 ilaa $100 baa lagu saaraa Addis Ababa jaarkeenana dadka $60 baa laga ayaa laga qaadaa 2-3 sanadood Soomaaliland waxay ku guuldareysatay cusbitaalada dawliga ah in laga fuliyo adeeg caafimaad oo ka jaban adeegyada private ka ah waxaana ka xoog weyn
adeegyada ay bixiyaan ganacsatada ee ganacsatada ku jirta fiilka iyo dhinaca ganacsiga caafimaadka. Cusbitaaladeenuna waxa ay u dayacan yihiin ee dhibtu ay u haysatay shaqaalahooga lacagta loo bixin karayn ee mushkiladu ay u jirtaa waa corruption iyo inaanay accountability ka jirin, danaynayaanay ka jirin, iyo inaanay dowladnimadu aanay damaanad qaadi karin muwaadiniinta Soomaaliland in la siiyo caafimaad bilaash. Soomaaliland 20 sanadood ay xor tahay ka noole iyo xabad imbisiliina ama xabad xumajibina oo qaranku bilaash kugu siin karaa ma jirto. Waa lacag. Waa lacag adag weliba. Dadka muwaadiniinta weliba waxa u dheer goobahan magaalooyinka ahayn ilaa hadda inay ka jirto xaalado caafimaad oo khatar ah. Bil ka hor deegaanka Togdheere candha dhexe leeyda gabadh baa ugu dhimatay irbad dhiig joojin oo laga waayay xanaanad iyo xiran. Taa oo kaliya ma maalin kasta kiisas noocaas ah dhaca. Bajetka iyo lacagta caafimaadka gashaana mid nolosha bulshada ka muuqato macna samaynaysa maaha. Waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaanaanu aaminsanahay lacagta $60 million ee COVID-19 laga sameeyey muddadii lagu shaqaynayay mishiinka shaybaarka ee dhakhtarka weyn in aanay ka muuqan caafimaadkeenna iyo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaha qaranka. Lacagtaasina ay tahay lacag leexsan. Waxaanu soo jeedinaynaa hadday audit ka tahay baarlamaanka guddihoosaadkiisa dabagalka hantida qaranka hadday tahay toos in looga daba tago lacagtaasina ay noqoto lacag muwaadiniinta Soomaaliland macna iyo u samaysan nolol oo wax ka bedesha noloshooda. Kambaniyada gaarka ah ee iyaga laftigoogu conflict of interest ka ah lagu shaqaysanayana daahfurnaan baa looga baahan yahay in lala tartamo, la soo bandhigo qiimaha ay ku qaadanayaan, qiimaha lagu bixinayo. Taa laftigeedana waxaan xoojinaynaa in gudaha loogu dhaadhaco oo la eego. Waxa kale oo soo jeedinaynaa xisbi ahaan wadamada aan muwaadiniintooda looga baahnayn shaybaarka COVID testiga PCR in aan culays lagu saarin muwaadiniinta ee habraac la raaco oo aynu ka dayno mashruuca COVID-ka in laga dhigo masiibo laga sameeyo maaliyad ayaanu xisbi ahaan soo jeedinaynaa. Waa mahadsanid ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.